السلام عليكم Soomaaliyeed meel kasta joogtiin waan salaamay maanta videogan soo dhigay waa recipe video aad iyo aad baan butter chicken sauce u jecel yahay so maanta waa kan recipe butter chicken sauce oo healthy ah daawasho wacaan horta waxaan ku bilaabanaa chickenka ingredient cordon waxaan soo dhigay description box below markastaba description box kan dhigaa wax kasta ingredient ama wax kasta videoyaashada aan ku isticmaalo so waa kan chickenkan ku bilaabanaa chicken breast waa isticmaali kartii laakiin anu chicken thigh baan jecel yahay laakiin sidaa doontiin chicken breast ama chicken thigh so waxaan ku bilaabanaa basbaas xagan waxaan ku daray sanjabiil waxaan ku dari doonaa milix waxaana ku dari doonaa basbaas so intaa waan isku laaqi haddaad doontid maalinta waxaynaysid baa isku laaqi kartaa laakiin anu badanka habeenkii baan sii waxayaa oo galaasarkan ku dhex ridaa markaas nafaqadoo dhan iyo tastiga oo dhan si fiican buu chickenku galay toonna waa lagu darayaa of course so waa kaas marinade-ka sidaas baa lagu bilaabayaa iminkana waa kan sidaa warkaysiin waan shiilayaa chickenka so markastaba videoyaasheeda waan itusaa saliid aan isticmaalo avocado oil baan isticmaalaa waa saliid ugu fiican caafimaadka so saliidaas soo iibsada haddaa karaysiin haddii kalena coconut oil ku kariya ama saliid baba ka daaya cuntada laakiin waa kan iminka chickenkan shiilanaa xabad xabad baan ku dhex ridayaa dheriga waayo haddaa markii aad ku dhex rido biyo badan buu chickenku waxaani markaas waxaan doonaya intuu horey igu shiilmado so xabad xabad baan ku dhex ridaa dheriga waa kan iminkana saa warkaysiin chickenkii uu karsamay waan shiilay chicken thigh-ga sidan baan u jecel yahay waayo saliid badan buu iyo fuuq badan buu soo saaraa chicken breastku iska fiican laakiin chicken thigh baa ugu macaan marka lagu waxanayo sooskan iminkana waa kan basashiyan googooyay baan ku darayaa dherigiilaatuma isticmaalayaa sauce-ka oo dhan bariiskana dhan baan waxayn doonaa laakiin bariiska nima tusi doono hadii kale videogu aad iyo aad bay u dheeraan lahayd markaas waxaan nitusayaa un bas sauce-ka loo waxayo bariiska waa very easy recipe-yaal badan channelkayga ku jira anoo bariis waxaanaya waa eegi kartiin haddaad doonaysiin laakiin waa bariis cad so waa kan iminkana waxaan ku darayaa butter because recipe waxaa la yiraahdaa butter chicken marka butter badan baa la isticmaalaa so waa kan butterkan ku shiilayaa saliid way kusii jirtay laakiin hadana butterkan ku biiriyay aan ku shiilayaa basasha so basasha baan yar sugi intuu yar casaado markay basashu casaato waxaan ku dari doonaa ingredient-ka kale oo dhan recipe-gan waxaan doonay intaan ila share gareeyo because badanku dadku markay butter chicken waxaanayoon caano badan bay ku daraan laakiin butter chickenka runta hindidu waxay isticmaalaan cashew
so waa kan cashewna ku darayaa ama caanaha cashew waa siibsan kartiin ama cashew sidan cashew of Somali mooyaan magacaasa la yiraahdo waa loos weeyaan laakiin looskii ay naqaanay maaha cashew waa la yiraahdaa Walmart meel kasta lagu hayaa sida aragtana tamaad baan ku daray tamaad baan ku biiriyay iyo coriander powder oo kamsara powder kiisa iyo basbaas baan ku daray xagana waa kan sanjabiilkii hadana aan ku darayo all the ingredients markii ma lagu darayaa xagana khalba u baahnaan doontid khalku qasab maaha laakiin flavor cordon buu soo saaraa ama lindanan baa ku dari kartaa laakiin khalkan ka jecel yahay waxaan hayay apple cider vinegar so apple cider vinegar ma isticmaalay sokorna waa lagu daraa recipe-ga butter chicken-ka laakiin aanu sokor diet-kayga ma cuno so xaggan waxaan ku daray sokortii diet-kayga cuni kari lahaa oo la iraahdo erythritol qasab maaha hada sokortan isticmaashin sokorta caadiga waa isticmaali kartiin laakiin hada sokorta iska ilaalinaysiin sokorta diabetes-ka basically soo iibsada so waa kan alaabtoo dhan waan ku daray haddana waan igu celinayaa all the ingredient measurement-ka iyo wax kaste description box-ka nidhi so waa kaa waan daboolay intuu isku karsamaan doonayaa so fiican intuu murmuro wax kastay because waan ridqi doonaa in yaroo biyana waan ku yar daray so waa kan imika mashiinka maan ku ridqayaa haddaa haysatiin hand blender wayba kasii fiican tahay hand blender isticmaala easy banay noqon anu laakiin ma haysto marka mashiinkan baa ku wala ridqi doonaa markaan ridqona dherigan ku celin doonaa insha allah waa kan sauce-kii dib baan ugu ceshay dheriga imika khalaas wayba dhamaatay so fiican ma uu karin doonaa chickenkiina waan ku dari doonaa butter chickenna waan butterna hadana waan ku sii yar beerin because again waa butter chicken baa la yiraahdaa sauce-kan so butter badan baa raacaya iyo bas milixdana waan u ilaalin doonaa chickenka markaan ku darona in yaroo malahaadu 3 malaaqadood oo heavy cream baan ku dari doonaa insha allah markaas soo arkaysiin heavy cream uma baahna badan dad badan baa 2 cups iyo waxaa ku dara laakiin caanaha badan ma fiicno sauce-kana hadaa waxaysiin sidii sauce-ka restaurant-ka hindida uu dhadhamaa aad iyo aad iyo aad buu macaan yahay so waa kan in yar waan ku dari doonaa in badan maaha bas saabay ku dhamaatay bariiskiina dhan baan ku kariyay in yar maan karin xaggan malahaadu 10 minute ma low sarin ka dhigo in yar faxo fuuqayo wax kasta si fiican ay isdhex galaan so bas waaba kaas basan buu easy u yahay butter chicken sauce recipe-yaasha waan niisoo badin doonaa haddaad doonaysiin of course ii sheega haddaad doonaysiin more recipes xaggan bas waxaan ku darayaa in yaroo kamsaro dry kamsaro qasab maaha bas anu qurxu mukeer dhagaa laakiin waa kaas haddaa videogan i cajabisay please like ii saara videoga like-ku aad iyo aad buu caawiyaa youtube-ka markaa videoyaasheeda like garaysiin subscribe-kana ii taabsada kusoo bira channel-ka oo ii soo qora all-star haddaad doonaysiin more recipes iyo cuntada doonaysiin intaan nii kariyo insha allah so waa kaas ay iloobina like-a oo kusoo bira channel-kayga
xagan waa kan sida warkasiin maalintii ku xigtay baan cuntada guraya because habeenkii late bay ahayd aad iyo aad baan u daalsanaa laakiin waa kan soosku sidan buu soo baxay jaamud qurux badan macaan maasha allah bariiskana dee waa bariiskii caddaaya aragteen bas waxaan ku biiriyo xawaashiro glaasarka ka soo saaray waa kan daawasho wacaan maca salaama